بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعن هل كان كسلام يا دمان ومدى صوماليات ملكست أي دوني دافيه دكي جوغان وعن كسلام يا سلامة إسلامك، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعن رواسي قابا إنا نقحض له دودي مالمهان كسعتي براها بلشدة لليسي dooda badan iyo hardanka iyo kala duwanaanshaha keentay xagga fikirka iyo xagga maaragtay aragtida intaba waxaan rabaa marka ugu horeysa inaan u mahad celiyo culimada Soomaaliyeed sida degan saaxada leh sharafta leh arintaas uga falceliyay ina soo jeediyay si gaar ah ama si guud waxa ku haboon qaladkii ka dhacay qodobadii aan ka jeedinayay dalka Jarmalka. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan isaga cafiyo culimadii ayagana aniga sharafteyda ama cirdigeyga ama diinteyda gaaray. Waxaan rabaa si Ilaahay dartiis ah inaan ayagana isaga cafiyo. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ka dhiidhiyay oo u arkay dulmi aniga la ii geysanayo ama laygu beegsanayo ama mid la soo abaabulay oo aniga igu aadan oo aanan ku aadanayn khaladkii ku jiray qodobadeeda ee ka baxsan ee arintaas ka falceliyay ayagana aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa. Sidaan hore u sheegay, waxaa magafa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala asaga keliya ayaana ah qofka aanan gafin. كل ابن آدم النبي وحيد عليه الصلاة والسلام خطأ وخير خطاؤون التوابون. قف كستاء ابن آدم وقفاء وحانا وخير بدن قف كقفاء قف كتوبة كينا أبوان صوماليا وحيري قف كبشر بعض التهي إناد كقراب تقلت قبي عدد التهي وعرب إنا عدايو سيدا مركه رو عدايي أنو مرنا إنو قصد كيهين حديث كان النبي عليه الصلاة والسلام إلى الشيعي سيحين كوكويا لا دود أي كات على تي إن أنا دي دنين وأنا اعتراف سنة هاي حديث كاس إنه يهي حديث صحيحة مد نجيسة معنى هيسة إيه لفظ جيسة إن تبا وعن كلو اعتراف سنة هاي سيد النبي نصوبا عليه الصلاة والسلام وأجب حيي فسر كا إيه فسر عدا إيه تفسير كا وكب حيي وعن كلو اعتراف سنة دين تي إن سماوي جاء القرآن الكريم كي سنة النبي عليه الصلاة والسلام يهو الرئيس إن يتهي دين تا حقوض أقوبة سيسي دومركا إيهوانكا وحان سديدنا هاي وسيداس درادت وح الله لئي وحي خلد أقود بداس كجيري وحان إلهي سبحانه وتعالى ويدي سنيا إنو أهرنتاس يقعفيو أساقانا وقتو بكينيا أنو آميسا توبض عد إسكال إن يتهي إلهي سبحانه وتعالى أيسن قف من عادنا توبضة أيسن لهين إلهي سبحانه وتعالى أيان وحي قفأة وقد بدأس كجري كويدي سنة يا توبة وحان سمركز تديدنا ونو اتاق نادونا هدو إلهي لهذا إن أيضو الدين تين أيتهي سنة النبي عليه الصلاة والسلام إيه كتاب القرآن كأيهين وحا أقوب بدن هدو مركزي حقوق دا إن أوجرو رقن قرعانو بلشدين كو دحجرة fasiraad qaldan oo diinta laga sameeyay oo lagu dulminayo xuquuqda dumarka kaas waan diidanahay. Waxaan ahay qof u taagan inuu ka hortago dulmigaas ka dhiidhiyo difaacana xuquuqda dumarka ay siisay shariicada Islaamka. Sidaan ognahay Nabigeena Cali (saw) habluhu waxay ahaayeen senior councilkiisa wax la yiraahdo taladii golihiisa sare ku jireen Islaamka ayaga ugu horreeyay Nabiga wax rumeeyay ayaga qofkii ugu horreeyay oo dhintay diintan ayagay ahaayeen. ayaga kaalin aysan ka qaadan diintan ma jirto. Qur'aankeena Kariimkaana san hore u sheegay wuu amaanay haween soo jeediyay adduunkan tala soo qabtay wuu amaanay. Sidaas daraaddeed waan u taaganahay inaan difaaco cidaan uga cabsanayo ama u gambanayana ma jirto. Xuquuqda iyo kaalinta siyaasadeed iyo kaalinta bulsho oo Qur'aankeena Kariimka ah siiyey haweenkeena. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa in dhacdadaas dhacday iyo falceliskii ka yimid iyo wixii dadka kala gaaray dabcan doodaha dhammaantood intooda badan waa arkayay ama kuwa ka imaanaya culimmada ama kuwa ka imaanaya dadweynaha
ama kuwa ka imaanayo taageerayaasha ama kuwa ka imaanayo kuwa iga soo horjeeda ama kuwa ka imaanaya siyaasiyiinta intaba waan arkay waan ii muuqdeen sidaas daraadeed anigu qof kasta oo arintaas wax ugu yeelay ama wax iga soo gaaray waan cafinayaa qof kasta oo aniga aan dhibaato u geystay ama gaf iga tabanayana waxaan rajaynayaa asagana inuu iska cafiyo arintaasna ay soo xiranto halkaasna ay ku dhammaato dhammaanteen dadka soomaaliyeedna ay is cafiyaan culimmadana waxaan ugu baaqayaa mar kale inaysan la kala safan siyaasiyiinta siyaasadda rag baa isku haya taladeeda rag baa isku haya waxaan rajaynayaa inaysan dhinacna la safanin oo aysan dhinacna u beerin haddii aan la kaftanaba anigaaba xadiiska iyo qur-aanka iyo sunnada ku dhaama kuwa hadda talada haye haddayba cid u janjeersanayaanba waxayd anigana iisoo janjeersadaan laakiin aniga waxaan rabaa inay culimmadu noqdaan kuwa u dhexeeya dadka oo aanan garab la safnayn kuwa u hiiliya cadaaladda oo xaakimka hadduu qaldan yahay iyo midka mucaaradku ahba qaldan yahay wada qabta laakiin aanay dhaha ka laabanin dulmiga xaakimka oo keliya aanan ku tiigtiigsanin qaladka ay ka arkaan qofkaasee ka soo horjeeda waxaan rajaynayaa ummadda soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay iscafiyaan waxaan ugu baaqayaa arintaasna inaan iska xirno jabtarkaasna uu soo gabagaboobo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.